as a student like you. At age 17, I was not always an old woman. I was 17 like you. naasibad lagu xusayay 18 May uu ku beegan 32 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland xornimadeeda dib ugu la soo laabatay Soomaaliya inteeda kale ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London. Naasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waxgarad wafdi ka yimid Soomaaliland iyo dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaa agaasinka munaasabadan 18 May ee lagu qabtay sanadkan bartamaha magaalada London iska lahaa UK Somaliland Alliance, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhda Soomaaliland ee soo jireenka iyo hidaha iyo dhaqanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlayay dadweyne aan fursad siinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Maanta oo ay Soomaaliland riski dalka UK oo gobollada isaga yimi, degmooyinka iskaga yimi, meel kasta ka yimi, waxay maanta ka dabaaldegayaan Trafalgar Square oo ah centerka magaalada London. ayay maanta ka dabaaldegayaan 18 May, maalin farxad leh weeye, maalin aanan maalintan dadku isugu soo baxay awal habeen baa la qaban jiray oo kale aanan arag weeye. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, gord iyo gobonnimo, ku ciida farxad, ku ciida farxad, ku ciida. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka qaranka, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka sida iyo dhammaan shicibka Soomaaliland mid dibad jooga. I remember when I was a student like you. At age 17, I was not always an old woman. I was 17 like you a long time ago. But I am so proud and I love you so much because you love your country. You love Somaliland and that's why I love you. I love you because Somalilanders are the good Somalis. When somebody asks you where you come from, you say you're from the good Horn of Africa, from Somaliland. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaan kala soo qayb galay bulshada reer London munaasabadan lagu xusayo 18 May, taasoo sanad walba xilligan dhacda. Dadka reer Soomaaliland meel kastay joogaan u dabaaldegaan, farxad bay noo tahay inaanu aragno bulshada reer Soomaaliland oo isku duuban, oo qaranimadoodii iyo ciidamadkoodii iyo dalkoodiiba runtii barbar taagan. Waxaan rajaynayaa reer Soomaaliland inay saa isugu duubnaadaan dhammaantiinba. Hambalyo, happy 18 May. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland, happy 18 May baan leeyahay. Marka xigta Cabdifataax, Home Cable TV, madaalaha mujaahidka waan ku salaamayaa iyo dhammaan Home Cable TV-ga. Halkan hawada waxaan u marinayaa salaan madaxweynaha qaranka iyo qaranka Soomaaliland oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga, jir oo jooga aan leeyahay Soomaalilandna. Waxaan u rajaynayaa bisha bisheeda aqoonsi khayr qabta, keeni baynu haysanaa, kii Ilaahay baynu haysanaa, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Country without any external support, without aid, without donations, without help from the UN or anyone else, they rebuilt their countries that had been flattened to the ground. Raxmatullaahi wa barakaat. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiidda hore jooga, guul iyo gobonnimo. Waan idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay waxay dhalinyaradayadu ku seexataa naftiina noo hurteen, Ilaahay khayr ha idinka siiyo, idinkiiyo ubadkiinaba iyo reerihiina. Waxaan marka hore ka salaamayaa halkan dhalinyarada isxil qaaday ee dhaxal taariikh gala maanta halkan ka bilowday. Trafalgar Square waa taariikh aad Ingiriiska ugu dheer. Kow waa halkii ay ka bilaabantay maanta recognition-ki Somaliland lagu aqbali doona. Waxaana noo hormood ah UK Somaliland Alliance. Waxa nuugu xiga waa Somaliland mission-ka UK ambaba ambassador-ka iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay SNM waxay ka bilaabantay Somaliland UK shirkii u horreeyay 80-yadii. Maantana waxaa noo bilaabantay Recognize Somaliland UK Somaliland Alliance. Dhalinyarada maanta halkaa
جوجتا عروره ها جوجا كأوير واشن جير بانو ملاينيا كأوير واشن جير وحن كفر أحسن هاي إلا يا دكتور أدنى آدم بأمانتك كساق يبقى شيء إني تاريخ دخل قالت هاي وهستوريك وان كفر أحسن هاي وأنا جير تاوي جوجت سومالي دوني يا فرحت قاري أنا كلق وداقو دمان ومدري سومالان إيك تبعد قصة UK London Trafalgar Square waxa farxad gaar ah ayaa inaan maanta barlabaad aan la ciido muslimiinta ee ummada reer Soomaaliland meel kasta baduu ka joogto waxaan halkan aad iyo aad horta ugu bogaadinaya TV-ga Marti Home Cable TV iyo dhammaan media meesha jooga ee codbeeyayaasha ah ee runtii maanta ka soo qayb galay maalinta taariikhda leh ee 18 May lagu dabaaldegayo inkastoo ay COVID la tagay bisha tahay haddana waxaan xusaynay one week dhan ayaan xusaynay masha Allah maalan min bari ilaa galbeed waxaan ilaahay uga bareeyaa in colaada ka qaboojiyo oo colaada nabad ilaahay ugu bedelo Mr. Sibir oo inankeygina uu yaag taagan yahay maanta waxaan u soo baxnay inaannu hambalyeyno shacabka reer Soomaaliland ee maanta isugu yimid halkan waxaan too shacab weynaha reer Soomaaliland meel kasta uu joogaan baan leeyahay hambalyo 18 May happy 18 May aad ballaaran oo Soomaaliland oo dhan isku aragtay ugu horeyn waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka iyo qaranka Soomaaliland oo dhan waxaan salaamayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay munaafisbadan qiimaha badan leh waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee jooga jiida hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماء وحن سلامة يا أمد السومال لان أدونك ميرو الباقي كجوغان وحن ينو تهني يدين يا مالين تاريخ دالي هلقن كأدير عينو صومرني السلام عليكم هلقن وحن همبليو يا فرحد أن لكو بكرنا يا نمانتا كترنا للي يراني سومالي لان در كهيد يا غربها جوغتي وقيرا ودن نمو يا ودن كودي وهي لسي أو أتاعن أو ما أنت ليك ده أنا يحنوك أنت بقدم قطعي وح السلام يا دمان شموريد الصومالي لان وح السلام يا مدحوينا قرن كم مدر موسى بيحي عبدي كدوميها قلها وكيل هذا سليمان إلى عمر جاور رشو يا دمان ما أنت وح النوت هاي مارين آذي يا ذو فرح بدن وح نوال كان سجون نمت حفلة دي sanad guuradi Soomaaliland gabi wayna wada salaam iyo umada Soomaaliland ee kasto joogti madaxweynaha salaan qaali aan ku soo diraya listen yesterday haajadan oo ku sugan central london oo maanta u xafleynayna 18ka May labii sodon sano ayaa laga jooga maalintii ay Soomaaliland xornimadeedii dib uga soo noqotay masha Allah waxa halkan niga muuqda Soomaaliland darkii ku noolaa london oo lagu qiyaaso ilaa 7,800 oo qof shacab reer Soomaaliland ee halkan magaalada London isugu yimid sida quruxda badan ee wanaag leh ee ay u sameeyeen sida ay dalkoodii markastaba ugu hiilinayaan waan salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel kasta oo joogan farxadan awgeed 18 May aan salaamayaa waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa jiida hore jooga iyo kuwa amniga sugaya waxaan leeyahay maalin wanaagsan happy 18 May happy 18 May maanta hadaanu nahay reer London waxaanu qabanay xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo la isku arkay ilaahayna waxaan ka baryayaa inay sanad walba iyo maalin walba sidaa noogu dhamaato biidnillaah halkan ugu horeyntii waxaan ka salaamayaa madaxweynaha waxa kaloon salaamayaa madaxweynaha ku xigeenka waxa salaamayaa shacabigayga xariirta ah ee reer Soomaaliland waxa weeyaan dabaaldegii ugu dambeeyay 18 May UK waxa leeyahay mid reer Soomaaliland meel kasta joogaanba waxa leeyahay hambalyo Cabdi Fitaax Cali Shirwaac